kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan waa Kalsan TV iyo Cali Xalaale iyo mar kale oo aan ka soo gudbino studio-heena magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka alaba sida aad dadka na daawanayo la socotaan waxa inta badan ka dhaca caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka mid yihiin qaraxyo inta badan ay geystaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab kuwaasi oo inta badan dad fara badan ku laaya hoteelada ay ku jiraan dadkaasi oo shacab iyo xukuumadda Soomaaliya intaba isugu jira dhibaatooyinkaasi waa kuwa la soo afjari kari waayay muddo 25 sanadooda waxa isla qaraxyadaasi ay ka dhacaan gobolada kale ee Soomaaliya qaar ka mid ah haddaba xukuumadda Soomaaliya inta badan dacdooyinka dhaca waxa ay ku eedeysaa kooxda Al-Shabaab waxaana ay ballan qaadaan in ay sameyn doonaan dabagal markaasi ay baarayaan cidii ka dambeysay qaraxaasi amaba dilalka tooska ah ee markaasi dad madaxa amaba mas'uuliyiina loo geysto su'aashu waxa weeye sidee loo soo afjari karaa ama looga hortagi karaa in markaasi qarax amaba dilal toosa loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee 25 sanadood ku jiray dhibaatooyinka iyo dagaalada ay ku waabristaan khadka telefoonka ee magaalada Calgary ee waddanka Canada ayaa haatan waxa si toos ah ugu jira Maxamuud Maxamed Xasan Kamiin oo isagu bartay cilmiga nabadgelyada iyo waliba qaybo kamid ah sida loo dabagalo amaba loo baaro dambiyada Maxamuud si fiican ma maqashaa waaya Maxamuud Maxamed Xasan Kamiin su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye marka ugu horeysa maxaad ku jeclaatay in aad baratid cilmigaasi nabadgelyada iyo xasiloonida ku xidhan markii aan arkay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya wadankuna nabadgelyadii iyo security-gii labadiiba ay noqdeen arrimo aada u jiransan ayaa waxaan ugu kaliftay in aan cilmigaa barto kabacdina waxay u qaadatay inaan admiistii 2 sanadood iyo ka badan aan iskuol ku jiro waxaana ku guulaystay inaan qaato highest honor diploma sidaa darteed ayaa waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga wixii aan u qaban karo aqoonteyda aan ku kordhiyo waaya maxamuudow haddaan su-aal kale ku weydiiyo waxa weeyaan marka laga hadlayo nabadgelyada yaa ka mas-uula nabadgelyada ma shacabka ma booliska ma nabad sugidda yaa u qaabilsan dhinacaasi nabadgelyada nabadgelyada magaalada iyo waddanku waa kala gacan nabadgelyada magaalo kasta waxaa ka mas-uula booliska magaalada u jooga ayaa ka mas-uula nabadgelyada waaya waddan marka ay noqotona waddanka waxaa ka mas-uula dawladda iyadoo adeegsanaysa military police nabad sugid waxaa loo ciidanaysa waa tahay su-aasheeda kale waxa weeye masalan marka loo eego ama la isbarbar dhigo magaalooyinku sida ay u kala dad badan yihiin ma ku xidhan tahay sida ay u kala nabadgelyo badan yihiin tirada dadka ha way ku xidhan tahay magaalay ka dad badan tahay way ka dhibaato badan tahay crime-kuna uu kaga badan yahay ama ha noqdo mid yar ama mid walba ha noqde magaalay ka yar tahayba because dadkii baa isyaqaana oo way ka dhibaato yar tahay waa tahay magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha oo kale maxamuudo waxa ku nool 23 milyan oo magaaladaasi u soo hoyda nabadgelyadeeduna waa mid aad u sugan oo xasilooni xoog leh ay ka muuqato meel intaasoo dadii ay ku nool yihiin yaa marka ugu horeysa aad socon kartaa ciddaasaa mas-uulka ah oo la siin karaa libta iyo guusha ay usoo hooyeen dhinaca nabadgelyada wallahi waa arrin la yaab leh markaad u fiirisid populationka Soomaaliya dhammaantood oo lagu qiyaaso 15 milyan
maanta nabadgelyo iyo xasilooni iyo dhibaata ay ka taagan tahay marka hal magaalo oo wasaare ku taala Shanghai loo fiiriyo saddex milyan ay degan oo isbedel taasna waxa keenay shacabka wadanka magaalada degan iyo ciidamadooda booliska iyo ciidamadooda security-ga ayaa keenay in nabadaasi dhacdo iyagoo mandate ka haysta ama authority full authority ka haysta dowladooda dhexe iyo dowladooda sareba waxaa jirta inta badan maamulada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho dowladda federaalka oo kale haddii qof la dilo waxa lagu tilmaamaa maxamuudow oo la yiraahdaa 3 nin oo afka soo duubtay ayaa dishay lama garanayo cidda ay yihiin waa lagu raad joogaa waa la dabageli doonaa ciddaasna waa la soo qaban doonaa intaasay sheekadaasi ku dhamaataa xataa ku dar gobolada kale ama maamulada kale ee gobolada Soomaaliya dib daba looma maqlo waxa la soo qabtay iyo ciddii dilalkii ka dambeysay sidee marka ugu horeysa looga hortagi karaa su'aasheedu weeye maxamuudow in qarax dhaco ama dad dil toosa fagaaro lagu geysto وأرينا نحدين بدن إن أريناها كذا عن وطن كاجا ودكي أي دواتياس معروف بيكون مريسو دور أريمود أيام نور تيكرا وفرين دورتي مركو رئيسه وأيام هايستا إذن أما أفكر أقول أوله الشغالة أي قبلية كوش حوي عسكري قد يقولوا ودي بكرتالك واستاذ وركتا لكن عسكري واحد غلا إنه أقول أولي الشغالة قبلية مدك لو هنا نقولنا هاي إذا قالوا كم إذا عسكري وهم أقول أولي سيدا لو بارد تنبيرة another very important thing oo loo baahan yahay inay dhacdo waxay markii la helo ciidan professionalisa oo aqoon u leh shaqadooda iyo shacabka magaalada degan iyo dadka wadanka degan inay isku xidhaan oo shacabku waa dhegaha iyo indhaha ciidamada askarta ama ciidamada nabadda ilaaliya haddii shacabku aanu ku kalsoonayn ciidankiisii security-ga oo maanta marka qof la dilo keeskii la waayo aan la xallin haddana bisha dambe mid kale uu dhaco haddana bisha kale mid kale uu dhaco shacabkii wuu ka niidsabayaa askartiisii iyo nabad sugidiisii iyo ciidankiisi haddii shacabka iyo boolisku ay isku xidhnaan oo booliskuna uu qabsanayo shaqadiisa shacabkuna uu booliskiisa aaminsan yahay oo uu fududaynayo shaqadii sida keliya ee looga hortegi karaa waa sidaa wey waayahay therefore haye wad maxamuud soco sidaa darteed marka crime uu dhaco oo kale crimekuu meel walbaa dib uu ka dhacaa laakiin crime marka uu dhaco waa inay jiraan departmentii ku shaqa leh crimekaas oo crimekaa ka wardoonaya oo soomaalida loo yaqaano dembi baaris nimankaa dadkaa dembi baarista oo rag iyo dumarba leh waa inay aqoon u leeyihiin shaqada ay qabanayaan waa tay su-aal kale haddii aan ku weydiiyo maxamuudow boolisku waxaad tiri waa inay noqdaan dad professional ah oo shaqadan loo carbiyey daacadna ka ah kooxaha wax qarxiya amaba inta badan dila dadka mas-uuliyiinta ah ee al-shabaab qaarkood oo la soo qabtay waxa ay sheegaan maalan xildhibaan ay dileen oo kale marka la weydiiyo sida ay ninkaasi ku dileen waxa ay sheegaan in ay u fududaysay dilka ninkaasi ay u fududeeyeen aan idhaahda qaar ka tirsan ciidanka ilaalada ah ee xildhibaankaasi uu leeyahay ee weliba gurigiisa ku ilaaliya marka su-aasheedu waxa weeye marka booliiska laftiisu corruption uu jiro ama musuq maasuq miyaanay dagnayn shacabka iyo mas-uuliyiinta oo si fudud lagu layn karay way imanaysaa marka meeshaas waa meesha uu ka imanayo etiska wax la yidhaahdo marka ugu horeysa waa inaynu helnaa boolis ka xaaraan ah corruption boolis ay xaaraan ka tahay inay corrupted noqdaan because waxaa askartaadu haddii ay musuq maasuq uu meesha soo galo or maybe askarigii uu noqdo like example waxyaalaha aan maqlo waxaa kamid ah ciidamada shisheeye ee xamar jooga bullet proof baa u xidhan askariga soomaaligana bullet proof ma jirto
marka askarigu haddii uu mushahar waayo waa adduunkoo meel walba ka dhacdaa ama uu wuxuu cunan waayo corrupted buu noqonayaa tuug baa halkan jooga oo lacag siinaya hore arrintaa ay qabo taasna waxa weeye waa meesha ay ka imanaysaa in la diyaariyo ciidan professionalist oo in la diyaariyo oo ka xaaraana arrimahaas arrinta kale marka la ogaado in dad ay fududeeyeen oo xildhibaanka dadka fududeeyey iyo kuwa dilay waa isku dembi wey labadaba waa gacan ku dhiglayaal weeye labaduna waa markaa waa inuu jiraa askariga laftiisu haddii aanu jirin sharci dadkan ku qaadaya waafaqsan sharci ku qaadaya dadkan dembiga ay galeen aanu jirin askarigu darisno reason usoo qabto qofkan hoteelka ugu rido marka waxana waa inay isku xidhan yihiin shacabkii askartii iyo justice department iyo maxakamadihii ninkii xeerlaalihii maxkamadaha waa wixii oo dhan isku xidhan yihiin markaynu hadno professional people isku xidhan oo shaqada wada qabanaya oo ka xaaraan ah corruption iyo musuqmaasuq waa sida keliya horumar lagu gaari karaa waaya taana waa la heli karaa waayahay maxamuud maxamed xasan kamiin adigii inta kula mid ah ee baratay cilmigaasi nabadgelyada sida loo sugo oo kale sharci iyo nidaam baad barateen markaad dalkii ku noqotaan dal aan sharci ka shaqaynin maanay dhibaato ahayn cilmiga aada soo barateen in ay idin fududaato inaad u gudbisaan bulshadii aad ka timaadeen ee Soomaaliya way imanaysaa dhibaato way imanaysaa laakiin waxa weeye dhibaatada waxa fududeynaya in aad dadkaagii wacyigeliso dadka waa in la wacyigeliyaa sababtay dadka waa in aad loo wacyigeliyaa arrintana lagala hadlaa madaxda xukuumadda wadankana waa in la wacyigeliyaa oo lagala hadlaa arrimaha kale waaya haddii laga aamusnaado oo aan dadku aanay samayn waxa weeye cilmigaa soo baratay oo khasaaro ama tarayo laakiin waxa weeye ha adkaato ku adkaato laakiin waxaa muhiim ah inaan cilmigii dadkii u geysid adiga oo markaa anor cilmigana hadda in la geeyo Soomaaliya ajnabi wadamo ajnabi ay geeyaan naadmishigaa kamida union baa kamida laakiin waxyaalaha arrinoo kale ii fududeynaya waxa weeye waa dadkaygii luqadoodii baan ku hadlayaa dhaqankoodii baan aqaanaa marka it is gonna be more easy inaan anigu dadkan wixii aan ka dhaadhicin karo oo karaankayga aan ka dhaadhicin waayahay haatan maxamuud waxaad usii jeedaa wadankii waxaad joogtaa wadanka Canada waxaad u socotaa Soomaaliya waa maxay fariinta aad sidid ama meeshaas leedahay aad ka bilowdid hawshaada fariinta aan sido aan u wado Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba waxa weeye in ay dhacdo in la sameeyo ciidan professionalisa ciidan shaqada uu qabanayo garanaya aqoon u leh ciidan ka dheer musuqmaasuq ciidan ka dheer xaaraan iyo shacab aaminsan kuna kalsoon ciidankooda messagekaas ayaa rabaa inaan u gudbiyo si arrintaa loo helo ayaa markaa haddii aynu intaa isla helno ciidankaas professionalka ah aqoonta u leh shaqada ay qabanayaan iyo shacab aaminsan waynu ka guulaysan karnaa wax alla wixii dhibaato u geysanaya wadanka ama ha ahaadeen xajirka ha ahaadeen ama kuwa localka ah ee crimeka different crime samaynaya ama corruption baa jira waxaa jira lacag la xado waxaa jira computer crime saasaana lagu xallin karaa in la isku xidho shacabkii iyo booliskii waayahay si nabadda wadanka mahadsanid maxamuudow ugu dambayntii inagoo soo gabagabeynayna waraysigeennan maxaad tala ahaan waayahay maxamuudow inagoo soo gabagabeynayna waraysigeennan tala ahaan maxaad ugu dambayntii usoo jeedin lahayd xukuumadda Soomaaliya amaba shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan maxaad odhan lahayd waxaan xukuumadda ayaa marka hore muhiim ah in ay shaqada xukuumadda wadanka ka jirtaa waa xaweeyada waa madaxa
meel ka farayso la salaaxo male xukuumaddu waa inay samaysaa guidelines ama sharci ay ku shaqaynayaan ciidanka booliska ama ciidamada nabadda ilaaliya si loo helo markaa ciidan nabadda ilaaliya taas marka ay dhacdo waa in la sameeyaa marka ciidan aqoon u leh shaqada ay qabanayaan example haddii aan ciidankii booliska ahaa sida faraha loo qaado aanay aqoon ama sida inaan haysan library lab ama shaybaad lagu analyze gareeyo dhiigga iyo waxyaalahaas so waxaa umatarayso marka waxaan u baahannahay in aynu kordhino aqoonteena looga baahan yahay in ciidamadeena nabadda ilaaliya ay helaan dhinac kasta midaba askari waa inuu wax qoraa waxna akriya haddaba askari waxna qorin waxna akriyin dee askari ma noqon karo waata marka dawladda waxaan rabnaa in ay dadka wacyi geliso oo ay samayso soo saarto dhalinyaro ama generation cusub oo shaqadan aqoon u leh dadkuna ay ku kalsoon yihiin si markaa nabadgelya u dhacdo waaya ugu dambayntii maxamudow haddii aan kula kaftamo maadaama aad baratay cilmiga nabadgelyada iyo sida loo sugo xasiloonida iyo nabadgelyadaba adigu shaksiyan sidaad u nooshahay ma ku xidhan tahay cilmiga aad baratay oo haddii su-aasheeda toosaan kuu weydiiyo ma tahay nin marka uu baabuurka fuulayo feejigan oo ishiisu ay la socoto agagaarkiisa waxa ka dhacaya markuu gurigiisa ku nool yahay ama guriga uu gelayo la socda waxa gudaha ka sanqari kara oo aada u feejigan inkastoo aadan ciidan iyo nabad sugid midna ahayn aqoonta qofka biniaadanka waxa uu wax u bartaa inay ka saarto mugdiga ay ka saarto marka anigu waxa weeye waxaan ahay nin rabaa inuu faafiyo cilmiga kale iyo aqoontana aan bartay aqoontana aan bartayna inay ka faa'iidaystaan dadkayga ummaddeeda soomaaliyeed inay faamilaydu ka faa'iidaysto inay carruurtaydu ka faa'iidaystaan waxaana oo kale rabaa inaan u noqdo tusaale ummadda soomaaliyeed waxa keliya aan rabo inaan u nooha inaan u shaqeeyo dadkayga cilmigana aan bartayna aan gaarsiiyo waaya aniga oo ka dheer haddii la baray buluq iyo musuq maasuq iyo xaaraan waa hagaag aad iyo aad baad umahadsan tahay kaasina daawadayaal waxa uu ahaa maxamuud maxamed xasan kamiin oo jooga calgary waddanka canada waxa uu inooga warramaya arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida oo isagu ku bartay waddanka canada maxamuud maxamed xasan haatan waxa uu sii jeedaa waddanka soomaaliya si markaasi uu dadkiisa uga faa'iideeyo cilmigii uu soo bartay tan iyo kulankeena dambe daawadayaal waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono waa cali xaraano oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo aad iyo aad baad umahadsan tahay maxamuud maxamed xasan kamiin aad baa umahadsan tahay. It's my pleasure.